wasaaradda gaadiidka ayaa $26,000 ku wareejisay gudiga gurmadka qaraxyada soo batuu. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Ibraahim. Wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hay'adda gargaarka maaraynta masiibooyinka ku wareejisay lacag gaaraysa $26,000 oo ay ugu qayb qaadanayso gurmadka qaraxyada soo bilaabay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Fardoos Cismaan ayaa sharaxday habka ay lacagtani u soo aruuriyeen. Halkan waxaa jooga wasaaraddii gaadiidka iyo dowladda hawada oo runtii 3 bilood la soo dhaafay si gaar ah ugu taagnayd inay mataqaanaa arintan joojiso solidarity-geeda inaan muujino, inaan rordiiq, inaan la qaybsano walaalahan Soomaaliyeed oo meesha ku waxyeeloobay, iyo inaan maaragtay aan shaqo galno sidii aan u raadin lahayn dakhli aan kaga qayb qaadano wasaarad ahaan. Saad ogtahay wasaaraddu waa qaybta gaadiidka iyo qaybta duulimaadka rayidka ah. Laba tiim baan u kala qaybinay. Laba beri oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay shaqaalaha wasaaraddii hay'addu si tabarucaad u soo aruurin lahaayeen. Waxaan u sameynay grading iyo scale baan u sameynay si u kala mushaar badan yihiin ayaan ugu sameynay. Waxaan u saarnay gudigu waa fariisteen, shax bay diyaariyeen, shaqaalaha mushaaraadkoodii iyo si u kala sarreeyeen gradeskoodii baa la sameeyey. Waxaan ku qornay sida loo kala mushaar badan yahay, $10 laga bilaabo ilaa $1,000 baan waxaan ku qornay shaqaalaha in laga aruuriyo. Runtii 48 saac ka yar bay waxay ku soo aruuriyeen lacag aan isleeyahay. Weli wasaaraddii hay'ad aruurisay ma jirto. Lacag waxaan wadnaa maanta $26,000 ah. Wasaaradda dowladda gaadiidka hawada ay wadaa shaqaalaheedana bas ay soo aruuriyeen, cid kale aysan keenin. Waxaan wadnaa 20,000 oo ay soo aruuriyeen shaqaalaha maaragtay dowladda hawada, hay'adda dowladda hawada ay soo aruuriyeen, iyo 6,000 oo ay soo aruuriyeen shaqaalaha gaadiidka. 26,000 baan wadnaa. Runtii aad baan uga mahadcelinayaa shaqaalaha si isu xilqaameen, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad maysan seexan, waa shaqaynayeen. Waxaan rajaynaynaa marka intaa keliya inayso ku ekaanina aan sii wadno tabarucaadda. Waxaan sidoo kale sameynay partnerska nala shaqeeya oo ganacsato hadday ahaan lahaayeen ama airborka ka shaqeeya ayaan isugu wacanay maantay. Waxaan u bandhignay fundraising-kan inay qayb ka noqdaan oo ay nala gurmadaan gurmadka wasaaraddu waddo. Waa nala qaateen, way socotaa tabarucaadooda, 48 saacadood ba ayagana u qabanay. Waxaan rajaynaynaa labada maalin oo soo socda lacagtaas inaan keenno ayadana halkaan haddii Ilaah yiraahdo. Marka annaga wasaarad ahaan runtii isxilqaan aysan cid kale isxil qaabin oo extra ahaan qaadnay. Waxaan rabnaa inaan dhiig shubno, inaan shaqeyno, inaan lacag aruurino, si walba oo naga qayb qaadan karna arintan inaan frontline ahaano ayaan rabnaa. Insha Allah waa soo direynaa tiim in la shaqeeyo oo maaragtay halkan volunteer saacado qaasi geliya oo dhalinyaradan soo aragnay oo kaleeta haddii Ilaah yiraahdo. Marka aad baan idinku mahadcelinayaa shaqadaada haysaan. Waxaan rabnaa in mataqaanaa tiimkan waa tiimkii wasaaradda agaasimiyaashii, maareeyaashii, ku-xigeenadii, agaasimihii guud waa dhannahay. Wasaaraddu waa dhannahay.